السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد حلقتنا maanta ee ku cusub kanaalkeena Cabdishakuur kanaal iyo bloggeena Muxtarif. Xalqada maanta sida ciwaanka ka arkaysa waxaynu ku soo qaadan doonaa sida loogu diido qofka ku ag fadhiya in uu arko waxa aad isticmaalayso. Oo haddii aad video daawanaysay iyo haddii aad qoraal la akhrisanaysay ama website aad ku jirtay aad u diidi lahayd qofka dhinacaaga fadhiya inuu arko adoo hal second gudaheed ka qarinaya waxaad daawanaysay. marka waxaynu isticmaalnaa barnaamijkan la yiraahdo anti-snoop ee halka inoo yaala barnaamijkan oo aad kasoo download gareyn doonto linkiga aan ku dhigay sharaxa blogga ama sidoo kale videoga YouTube-ka hoostiisa barta description-ka aan ku dhigay. Kusoo dhawow marka xalqada. Marka ugu horeysa waxaad tagaysaa linkigan oo aad ka helayso qoraalka bloggeena iyo sidoo kale videoga qaybta description-ka ee videoga hoostiisa aad ka helayso linkigan. Soo download garee barnaamijkan. Markaad soo download gareyso qaabkan kuugu imanaya sidii caadiga ahayd baad u install gareynaysaa adigoo open leh kadibna yes next I accept next install si loogu install gareeyo computerka. Markaad ku install gareyso barnaamijka waxaad arkaysaa inuu halkan kaaga soo saarayo shortcut-kiisii finish baad oranaysaa. Marka uu barnaamijku ku soo kaco waxaad dooranaysaa browser-ka aad rabto inaad qariso ee saaxiibka ka qariso muuqaalkiisa. Tusaale ahaan niraahno bloggeena Muxtarif ayaan rabnaa qoraalkan akhriyay oo kale inaanu arag saaxiibkay markuu soo ag fadhiisto oo si degdeg ah second gudihiisa kaga qariyo. Waad soo dooranaysaa website-kii kadib waxaad tagaysaa barnaamijkii anti-snooper kadib waxaad arkaysaa halkan inuu kuu soo dhigay Chrome kadib calaamadda plus-ka ayaad ku dhufanaysaa. Halkan waxaad arkaysaa window yar oo kula test application window macnaha waa ka tastiga aad ku sameynayso tijaabada aad ku sii arkayso nooca uu noqonayo qaritaanku. Kadib san ayuu soo jiidno saas oo kale qaabkaas oo kale u qarsoomaya marka okay baan leenahay barnaamijka hoostaas ka soo dhigaysaa. Imika tusaale ahaan oo adigana arka muuqaalkii website-keeni laakiin markaan mouse-ka soo jiidaan keena xaggan hoose gabigiisa oo muuqaalku wax aan la arkayn buu isku bedelayaa oo adiga arkana. Markasta wuxuu bay ku xidhantay calaamadii yareyd ayuunbaad soo jiidaysaa ilaa intood ka dhigayso qoraalka. Kadib adoo wax daawanaya video website waxuu doono ha noqdee marka qofkii kusoo ag fadhiisto hal second ayaad kaga qarinaysaa adoo mouse-ka soo jiidaya halkan keenaya. Ha ilaawin markasta inaad naga soo booqato bloggeega muxtarif.blogspot.com si aad ula socoto wararka cusub iyo dhammaan xalqadaha cusub ama isla markaana aad uga daba tagto xalqadii hore. Sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe gareyso kanaalkayga Cabdishakuur channel si aad igu dhiirigeliso xalqadaha muhiimka ah. Sidoo kale inaad ugu dambeyn like gareyso Facebook page-kayga aanu ku leenahay Facebook-ga si aad u hesho maqaalada cusub ee maalin kasta ah.